garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ka hadlay kulankii madaxweynaha Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud sinaayo uu la qaatay beesha degta bariga magaalada burco sidoo kale garabka haweenka ee xisbiga mucaarad waxa ay ka hadleen dhacdadii maalintii shalay ahayd gudoomiyaha golaha wakiilada ahna musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani abdiraxmaan maxamed cabdillaahi abdiraxmaan cirro looga hor istaagay inuu booqdo siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani oo maalmihii u dambeeyay ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada hargeysa siyaasiyaasi oo lagu magacaabo muniir axmed cigaal iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen xisbiga kulmiye wadani baa tawaawacay annagu maanaan tawaawicin idinkaa tawaawacay oo intaa isdhex taagteen shirweyne magaalada burco cid weliba taagantay inan u dhiibay weliba hadalo tulaayaariih balaadeybid taas waxaan u arkaa anuu sumcad xumo loo soo kordhiyey reerkii magaca weynaa ee uu musharaxaasi ka soo jeeday ee aan dee reer badan lagu tirinayay ee xoolo sheeganayay ee xaq sheeganayay ee dee cid badi dadka farana sheeganayay tawaawucu waata ka soo baxday magaalada burco ee ay simsim ku dhawaaqday ma aha in ummadda la cambaareeyo oo dadku waxaanay ahayn laga sheego oo inta fadeexad la isula soo fadhiisto kuraasida dowladdu xisbiga mucaaridka ah iyadiyo xisbigii kulmiye ah oo xisbilxaakimkiiya xisbiga kulmiye ilaa imika in nabadda soomaalilan isaga laga ilaaliya horta waa dhibaato inteeda leeg cambaarayn baanaanu dhakada uga tuurayna xisbiga kulmiye waayo isagaa nabadda laga ilaalinaya annaga xisbi ahaan annagoo mucaarida nabaddana lagama ilaalinayo waxa weeyaan hadday gudoomiyaha iyaga noqoto oo qof soo eegaya oo kursigii saddexaad ee soomaalilan maamulkeeda hayaya qoryaa loo qaadanaya waxyaalaha qaarkood in la iskaraameeyo qurux badan siraayo wuxuu samayn jiray haddii meel uu mucaaradada kaga hadlayo ka kacay buu oran jiroo dhagax bitiyaahi diyaala laga dhici jiray horta ku soo noqda goobta iyo garoonka cayaartaan kow waxaan cambaaraynayaa shalay daqaaqadii ka dhacday saldhigga dhexe ee lagaga hor istaagay sarkaalkii sare iyo suxufigii uu booqanayay gudoomiyaha xisbiga wadani oo ah musharaxa xisbiga wadani ahna haysal baarlamanka ixtiraam la-aantii iyo qorigii lagu jeediyey iyo heerka la marinayo aad baan uga xumahay xukuumaddana waan cambaaraynayaa aad baan u cambaaraynayaa waxaan leeyahay xukuumadda maalinba midba qaawan cabdiraxmaan waa madaxweynihii bershi taa shaki kama jiro ixtiraamka iyo sharcigana hala ilaaliyo gobolka sool ayaan ahay ee haweenka aad ayaan uga xumahay wixii ka dhacay dohraar ee ay sameeyeen mas-uuliyiinta u haya xilka dowladda hoose uu ka kow yahay maayarku damcan dhibaatadii dhacday ee ku dhacday dadkii baahnaa ee loo soo ururiyey kaashimada ee ay u soo ururiyeen kuwa facooda ahi ee gobollada waqooyi ma ahayn inuu xidho oo weliba ku farasaara xildhibaanada qaarkood la teetalka ah kuwii doortay baanu annagu ahayn shacabkii doortay shalay u codeeyey maantana inuu shacabkii ku joogsada xaq umuu lahayn oo ku xidhan raashinkii qol waxaan la hadlayaa hogaamiyaha badhasaabka ana badhasaab xigeenka culimowdiinka aqoonyahanada gobolka inay arrintaa ka hortagaan wax dhibaata iyadaan dhicin oo lagu soo celiyo xal dadka baahana looga qaado daboolka raashimada xidhan ee lagu xidhay qolalka maxamed cumar cabdilaahi maxamed daare kalsan tv magaalada hargeysa